وسارد حنانده حولها قبل كسنه ايوكو حقر مدعافي مادا وكو قلبايسن داوين كلا دوان وكلا ديرتي ديغانده ابارتو هليشاي قبل كسنه سي اي ودويان حولها ديغانكاسي وحنا كوخان غرمدك عافي مادا او ككوبنا شان كوخود غوبتي لغو كلا ديرايدو هيد وسارد حنانده حولها قبل كسنه كهادلي يسدوها وسارد حنانده حولها اي قبل كاسي اسماعيل صالح عبدي يحمنا كترسن وسارديسا حنانده حولها اي قبل كسنه annagoo ah shan tiin oo ka yimid xarunta Hargeysa taas oo ay tahay gurmadkii xoolaha daaweynta iyo ka warqabka iyo dhaxmarista ee xagga wasaaradda xanaanada xoolo ugu tala gashay halkaas oo uu suura galiyay in shan gaari oo dawooyinkiisii oo gobolka meel walba gaara oo wasiirku u soo qorsheeyay isagana ku amaanayna ugana hambalyeynayna mahadnaqana ilaha ba iska leh taas sidaa weeye marka waxa kale oo aan halkaan ii sheegay inaan saaka u kala baxayno hareeraha u kala tageyno waxaan uga dambeynaa inaan kooda daaranayna kuwa kale anagu 700 oo kilometir baan Hargeysa u jirnaa sidaas aanu maalin uga dambeynay darada khatarta ee faafa aanu ku qornayro aanu ka jirin xoolahan ay gaajo iyo cudur labada ay cudurka haya waa baarasayd ayuu badan yahay oo indoo iyo ecto labadaba ka kooban iyo gaajo intaas xoolaha haya cudur kale oo xoolaha imanka haya laga soo sheegay ma jirto dimashadooda iyo dee abaarta waxay u geysteen wax la qiyaas karo iyada oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo dadaal dheer u galay sidii xoolaha mar wax loo gaarsiin lahaa waxaan kala waa aad ugu mahadcelinaynaa isaguna ninka u guntay agaasimaa waaxda caafimaadka dr axmed haybe saleeban aan intaa ka bacdi maanta anigu fursadan anigu uga faa'iideysanaya dhakhaatiirta dadka uga shaqeynaysa halka kan waxa weeyaan maanta xaaladii hore way ka duwan tahay waa xaalad emergency ah waxa weeyaan xaalad emergency ah marka lagu jiro waa in naf la badbaadiyo ama xoolo ama dad waxa weeyaan yeynaan ku koobnaanin xoolihii oo kaliya hooyada jilicsan aabaha jilicsan ilmaha yar ee macluulaya intaba inaynu gurmano Cabdiraxmaan Axmed ee sir telefishinka caalamiga Star magaalada Cirgabo.